السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتو شرفت بدن أي كوعلان شانلكا وقت بدن وأن كلام غنين كدب وأن الصون غني وأن ذكرى لجنية وحن إذير رجينية فرحت يا عفمت بحمل كستو أتشوكتان أنت مرك لقي ما ده ما أنت وحن إنه وضع فيديو أن آمن سنة هاي إن أنت صنع ككارد يوحي كدم بيبا وأفيع كروقف كستو أو دعوضة وحن صوحو لاستيد عادو أو جير أو إن للسمايو أي فضود هاي قيمها هي سامنت أي ليهن أي وينتهي فإذا دعادوين كان يريري أي ليهن أيها أه إن أنا كاقاذنين وقت بضان أنا كوعاكشين مركا آد سمينيسيد تهذا كالخصب ماها إن آد ستيد دعادة بسمينيسيد تذكوا أي كالدوينهن بهي كالدوين نواي قبان كوي إياد آدوغو دريميسيد إن أي كو أنفعيان أي دورن كرتا كون راغا كرتا إن بلوديد هدبا أنا بلونو قلب كوباد أيها أه مدنان تسي لبا أما صدح وحيابود أو مهيم أحمالين كستا maalin kasta waa inay jiraan labo ama saddex waxyaabood oo muhiim ah oo ay tahay in aad maalinta qabatid labada ama saddexda shay ee aad meel ku qoratay diiraduna ay ku saaran tahay maalintaas waxay ka caawinaysaa inaad waqtigaaga ku lumin waxyaabo kale oo aan faa'iido ku lahayn tusaale ahaan soo qaadano moobilkeenaas oo aynu hal mar soo qaadano ayaynu saacado ku jiri karnaa waliban aynu ku khasaarinaa waxyaabo aan faa'iido inoogu jirin taas waxaan ula jeedaa in waqti aynu hadda joogno dhinac kasta ay naga xigaan waxyaabo inaga qasaya ama inaga hor istaagaya yoolasheena nololeed sidaa darteed waa muhiim inaad qoratid kuna dhaqaaqdid samaynta saddexda ama labada shay ee maalinta kugu muhiimsan qodobka labaad ayaa ah kicidda ama toositaanka waqtiga hore qodobkan sidaa uguma sii dheeraanayo oo sababtoo ah waxaan ka sameeyey video isaga u gaar ah waxaan kuu soo dhigayaa linkiga hoose halkaasna ayaad ka daawan kartaa faa'iidooyinka badan ee ay leeyihiin inaad kacdid subaxdii laakiin haddii aan yara taabto mid ka mid a faa'iidooyinka ay leedahay in la kaco waqtiga hore ee subaxdii ayaa ah inaad helaysid hal ama laba saacadood oo aad ku samayn kartid yoolashaada maalinta kuwa ugu muhiimsan taasoo kaa caawinaysa in maalintaada waqtigeeda dambe aad waqti u heshid in aad faamilkaaga ama asxaabtaada la qaadatid teeda kale waxaa la caddeeyey in maskaxdu ay subaxdii qofku marka uu soo kaco ay aad u feejigan tahay oo wax kasta oo aad doonaysid inaad qabatid ama aad baratid aad ku samayn kartid subaxdii marka la barbar dhigo maalinta waqtigeeda dambe qodobka saddexaad ayaa ah in aad meel ku qoratid saddex waxyaabood oo aad allah ugu mahadnaqaysid hadda waxaan ula jeedaa maalin kasta mashquulka iyo nolosha adduun ee la raadinayo waxay keeni kartaa farxad la'aan haddii wixii aad doonaysay ay kuu noqon waayaan sidii aad doonaysay saddexdaa waxyaalood iyo ka fikiritaanka waxyaabaha fiican ee uu allah kugu manaystay waxay kaa caawinaysaa inaadanba ku mashquulin wixii negatifka ahaa aad meeshaasna ku bedeshid waa inaad ka fikirtid wax positif ah taasoona ula jeedo in aad maskaxdaada wax kasta oo xun ku bedelaysid wax fiican qodobkan afraad ayaa ah jimicsiga khasab maaha in aad jiim tagtid waxa ugu muhiimsan waxa weeye inaad xubnaha jirkaaga dhaqdhaqaajisid waxaa noqon karta 20 mil oo socda ama 10 mil oo aad oradid maalin kasta jimicsigu maskaxiyan iyo jir ahaanba uu inoo fiican yahay maskaxiyan ahaan waxaa la caddeeyey in jimicsigu uu xoojiyo kalsoonida uu qofku noloshiisa ku qabo istreskana uu yareeyo xagga jirkana sharaxaad badanba uma baahna oo qof kastaaba wuu ogyahay faa'iidadeeda qodobkeena shanaad ayaa ah in aad samaysatid jadwal maalinle ah qodobkan wuxuu u egyahay qodobka koowaad ee aan soo qaadanay inkastoo qodobka koowaad aynu awoodda saaraynay saddexda shay ee ugu muhiimsan maalintaada kana wuxuu ku tusinayaa faa'iidada ay leedahay inaad maalinta soo socota aadba hore usii qorshaysato oo aad og tahay wax kastoo muhiim ah oo aad samayn doontid maalintaas sii qorshaynta maalinta soo socota waxay kaa caawinaysaa inaadan waqti badan iska lumin wax kasta oo maalinta ku muhiim ahna aad ku samayn kartid waqti cayima gudaheed qodobkeena lixaad ayaa ah dhammaystirka hawsha ugu adag tan oo aan ula jeedo inaad maalin kasta ka bilowdid hawsha ugu adag ee aad qorshaysata maalintaas inaad diiradda saarto hawshaada ugu adag maalintaas waxay ka dhigan tahay in aad diiradda saarayso hawsha kuu keeni doonta faa'iidada ugu badan markaad dhammaystirto hawsha culus ee liistadaada kugu jirtay waxaad dareemi doontaa dareen nafis ah kaas oo ka dhigaya in hawsha kale ee kuu taala maalintaas ayba kula fududaadaan todoba haddii ay kuu taalo hawl qaadanaysa in lagu dhammaystiro 5 minit iyo wax ka yarba samee isla markaa mararka qaar waxaa dhacda in hawl yar oo aynu ku tiro jirnay inaynu qabanno isbuucyo ka hor ay weli in hor taallo xeerkan yar wuxuu kaa caawinayaa inaanay arrintaas oo kale dhicin sideed isku day inaad akhridid 10 ilaa 15 minit maalin kasta buugga aad akhrinaysid nooc kasta wuu noqon karaa ama ha ahaado kuwa loo yaqaano bugaagta iscaawinta ee ay inta badan akhriyaan dadka nolosha meesha sare ka gaadhay ama bugaagta meel awaalkaaba labaduba faa'iidooyin ayay u leeyihiin maskaxdaada sidee u aragtaa sideedan caado dhaqan ee ay fududdahay in la sameeyo saamayntooduna ay weyn tahay ma jiraan kuwa adigu aad isleedahay way ku anfici karaan
كومنتيكو سنقول لك وداك وانا انوي فيديو كدنبه مدنيال يمروين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.